dunidan aynu ku noolnahay waa dabaqyo kala sarreeya, mid walbana wato waayihiisa iyo duruuftiisa. Ummad waliba waxay horumar gaadhaa marka ay dhexdeeda wadajirka iyo wanaagga ku faafiso oo madaxda iyo mas-uuliyiintu gartaan xilka ay ummadoodu u dooratay amaba ay u igmadeen inay u hayaan. Madaxda caalamka ku nool ee horumarka gaadhsiiyay dalalkooda qaarba taariikhda si ayay ku galeen, iyadoo mid kasta oo ka mid ah hoggaamiyeyaasha madaxda caalamku uu mid waliba jecel yahay inuu dalkiisa gaadhsiiyo heerka ugu sarreeya ee uu wadan gaadho. Iyadan tusaale soo qaadan karno ra'iisul wasaare hore ee dalka Turkiga ahna madaxweynaha haatan dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku sifoobay inuu soo dhex galo bulshada uu xilka u hayo, isagoo markasta jecel inuu wax u qabto bulshada uu hoggaaminayo. Aan hoos ugu daadago warbixinta aan doonayo inaan idin soo gudbiyo. Somaliland waa dal aan aqoonsi ka haysan beesha caalamka, haddana sameeyay horumar ballaaran. Markasta oo aynu ku hamino inaynu meel sare gaadhno, waxaa lagama maarmaan ah in aynu himiladeena ka mira dhalino. Mas-uul kasta oo garta xilka uu ummadda u hayo waxa uu noqdaa mid bulshadu ay u ogtahay inuu yahay mas-uul taariikhdu xusi doonto oo wax u qabtay dadkii soo doortay. Xildhibaan Xasan Nuur Maxamed waa xildhibaan laga soo doortay deegaanka Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag. Sida aad arkaysaan, xildhibaankani waxa uu gacantiisa ku sameynayaa kontroolka magaalada Cerigaabo. Xildhibaan Xasan Nuur Maxamed waxa uu gartay in ummadii safafka dhaadheer ugu jirtay codayntiisa inuu wax u celiyo oo wax u qabto. Xildhibaankani waxa uu isku dayayaa inuu gacantiisa ku sameeyo oo uu hubiyo tayada uu leeyahay kontroolku isagoo aan cid kale ku hadlaynin. Xildhibaan Xasan Nuur Maxamed oo wax lagu weydiiyay halka laga soo doortay iyo waxa ku kalifay inuu gacantiisa uu ku dhiso dhowr kontrool oo uu sheegay inuu isagu sameeyay ayaa waxa uu yiri: Xildhibaan Xasan Nuur Maxamed, xildhibaan xagga ka soo baxday Gudmo Biyacas, xildhibaan waxaan soo maray marka oo ku arkay adiga oo sameynaya halkii British control-ka, ma wax la waayay cid sameysa, mise adigaa u soo gurmaday, mise shaqadan aad horay u taqaano ee dabeetana waad ku caawinaysaa? Waayahay waay waay way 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 bixisay way gacanta ku haysa xilliban aad iyo aad dad maatan tahay maxaad fari lahayd xilibanada wadanka ee saaxiibada atooda baxdana deegaanada wadanka geesta kale waxaan isna wax ka weydiiyay Xuseen Cabdi Cawil oo ah ninka isagu duubay muuqaalkani. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Maxamed waxay ku dhaliyay inaan duubo muuqaalkani wuxuu ahaa horta muuqaal kadisaa buu ahaa ama waraysi kadisaa buu ahaa. Waa adag tahay oo anigu ma yihiin saxafi. Wax dhacday 18-kii bishii 8-aad 2015-ka goor subaxa
ayaa waxa aan ka soo baxay magaalada Ciirgaabo aniga oo ku socda Burco. Subaxnimadii dabeetana waxa dhacday in markaan magaalada duuleedkeeda marayno ay dhacday in gaarigii aanu ku aragnay alaab aanu kala nimin qof gaariga soo fuulay. Dabeetana waxay noqotay in aanan dib u noqon karin oo aanu u dhiibno barta kontroolka ee marka Ciirgaabo laga soo baxayo. Aniga ayaa noqday qofkii u degay markaan isla garanay in alaabta loo dhiibo kontroolka. Aniga ayaa u degay dabadeeto waxaan la kulmay koox shaaba oo dhisaya meel iyo nin wastaada oo isna ay u dhiibayaan sibirkii iyo wixii. Dabadeeto waan salaamay, waxaan u sheegay sababta aan u socdo. Si fiican bay iga gudoomay waxay igu xildhibaanka u dhiib. Waxaan mooday xildhibaanka inay ku naaneysayaan. Waan weydiiyey waxaan ku wariyay markaan u dhiibay alaabtii, nambarkii alaabta lahaan aan u dhiibay, kiisina aan qortay. Ayaan weydiiyey ku wariyay meey ku naaneysayaan xildhibaannimada mise waa xildhibaan saxaad. Dabeetana waxa igu dhiib 22 nin degmada Ciirgaabo xildhibaanka oo ayaan kamid ahay. Dabeetana waan qoslay waxa igu dhiib maad la yaabtay. Haa baan ku wariyay waayo waxaan ogahay xaaladda dhabta ah ee xildhibaanada dalka iyo ninkan wastaadnimada ku shaqeynaya. Dabeetana waxaan ku codsaday inaan sawir ka qaado muuqaal yarna ka duubo, iyadoo waqtigu aad cidhiidhi igu ahaa. Aanan lahaynna xirfadan saxaafadda aanan lahayn oo ayga noqotay un bal muuqaalkani soo jiitay iyo qaabkani soo jiitay inaan bulshada tuso. Dabeetana wuu iga ogolaaday inaan ka duubo. Intaa yar baan ka duubay xildhibaanka waxa la yiraahdaa xildhibaan Xasan Nuur Maxamed, waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Ciirgaabo. Markaas aniga horta sababta ugu kaliftay inaan duubo muuqaalkan waa sababtaas. Xuseen Cabdi Cawil Fadcadde, ma la oran karaa xildhibaankani waxa uu tusaale u noqon karaa xildhibaanada kale ee iyagu la oran kara qaarkood xilkoodii loo doortay, ummadu u doortay, qaarkood way gabeeno, macnaha tusaale ma noqon kartaa tani? Kolley waa baahi aan dareemayay markaan soo duubayay. Sababta aan u soo duubayna waxay ahayd baahi aniga iyo shacabkuba, dee anoo mataliya shacabkii oo ka mid ah oo de baahidaas uu qabtay jecel in xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa kuwa Burco, kuwa Boorama iyo kuwa Barbariba inay qabtaan. Ayaa waxaan jeclaystay inaan ka duubo maadaama uu yahay dee xildhibaan aan fadhiisanin, laakiin jeclaystay dadkii u codeeyey ee soo saaray inuu gacantiisa ugu adeego, isaga oo sababta ku kaliftay inuu wastaadnimo ku shaqeeyo oo uu birta kontroolka sameeyo. 4 kontrool hor u soo sameeyay ninkaas, siduu sheegay in uu dadkii gacanta ugu codeeyey inuu isna gacantiisa ugu shaqeeyo. Waana mid lagaga dayan karo, ciddii Ilaahay dee u waafajinaya ay kaga dayan karto. Waana wax wanaagsan in xildhibaanadu aanay baabuur beer soo laayna raacin, laakiin bulshada ay soo dhex galaan oo xashiishka ay ururiyaan oo laamida ay sameeyaan oo meelaha kontroolada ay sameeyaan oo meelaha biyamareenada ay naga sameeyaan. Waa wax aad iyo aad loogu dayan karo. Qof kasta oo xildhibaana ama qof kasta oo maamul haya ama qof kasta oo xafiis fadhiya waa inuu xildhibaanku ilaan waa la soo doortay xirfada uu yaqaano ee aan ahayn tan siyaasadda ah amba qoraalka ah amba waxana, laakiin haday jirto xirfad kale oo yaqaano amba sida tamarta looga dhaliyo cadaadada hawada waxyaabaha haday jirto inuu xildhibaanku yaqaano inuu soo banbaxo oo aanu beer sol isku xirin oo uu dadkiisa u adeego ayaa aad iyo aad muhiim u yahay. Waxa kale oo aan weydiiyay miyaanay jirin cid kale oo hawshan qabata iyo sababta uu isagu uu booskan u buuxiyey. Waxa uu ii sheegay in uu mas-uul ka yahay mashruucan, jeclaysteena wax tayo leh inay kasoo baxaan. Isaga oo ii sheegay in wax badan oo dee mar hore la sameeyey inay dhoobeer ku yimid, kadib isagu soo dhex galay hawshii. 4 meelood soo sameeyayna 4 meelood si fiican loo sameeyay oo si fiican ugu farayareystay oo heerkii looga baahnaa uu gaarsiiyay ay noqdeen. Sababta kale ee ugu aamini waa waxa weeyaan adigoo shakhsi ah markaad dad qof u dhiibto gurigaaga, meheradaada, amba meel aad wax ka dhisanayso, wax dhacaysa in sidii loogu talagalay aanay haday sibirka noqoto, haday ciidda noqoto, iyo haday dhagax noqotoba in kala shaxaad ku yimaado. Laakiin haddii aad nin wastaada tahay amba adigu aad injineer guryaha aad tahay oo aad gurigaaga dhisanayso, wax badan baad kusoo kordhin kartaa oo markii hore aanay ahayn inaad kusoo kordhiso. Xildhibaankuna waa sababta keentay inuu soo dhex galo meesha oo wax raandhiis leh oo muddo jira oo waqti badan jira inuu meesha uu ka sameeyo, maadaama xirfadan si fiican u yaqaanay markii hore. Waxa kaloo aan aad u soo jeedin lahaa oo aan ku borin lahaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanada dalka in ay ku daydaan xildhibaankaas oo ay dadkooda u shaqeeyaan
owal weydiinaya mas'uuliyadda in la saaray iyo kursiga lagu fariisiyay waa la weydiinaya akhro qof kasta mas'uuliyadiisa la weydiinaya waxa ugu horeeyay la weydiinaya xweeyaan maxaad ku celiiseen dadkii aad xukunka u hayseen aad hoggaaminayseen ma u shaqeeyseen marka su'aashaas inay ka jawaabaan intaanay dhimanin oo ay adduunka joogaan oo ay xilka hayaan inay ka jawaabaan banu soo jeedinaya oo nin waliba uu isweydiiyo maxaad ku celisay dadkii ku soo doortay deegaankii lagaa soo doortay maxaad ku celisay wax ma u qabatay si fiican wax ma ugu qabatay iskuulladooda ma ku warwartaa meelaha biyomareenka ma ku warwartaa dooxyada ma ka xidhaa beerahooda ma kala shaqaysaa waxyaabahaas ay noqdaan waxyaabo uu ku warwaro oo xildhibaanku xilkiisa isa saaro haddii kale xildhibaan noqon maayo Soomaaliland marka aynu joogno weynu ognahay sida ay mas'uuliyiinta qaar u dhaqmaan amaba aanay warba uga haynin dadkii maatida ahaa ee soo doortay qof kasta wixii uu qabto waa mid ay taariikhdu qorayso dhaxalgalna u noqon doona hore waxa loo yidhi waxaa digataad dhaxalkeeda maasha Sahayste kan dursugi dadalke